inka badan 3 kun oo qaxoonti tahriibayaal magangaliya doona ayaa ku dhintay marinada Mediterranean-ka iyo badweynta Atlantic-ka sanadkii hore, iyagoo isku dayayay inay Yurub galaan sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunka Jimcihii. Kumanaan Afrikaana ayaa sanad walba safarro dhaadheer oo halis ku taga Yurub, iyagoo inta badan ka sii gudba saxaraha, waxaanay ka baxaan xeebaha waqooyiga Afrika iyagoo raacaya doomo yaryar oo macmala, waxaanay dadkaasi ka cararayaan dhibaato iyagoo raadsanaya nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin. Sannadkii hore, UNHCR waxa ay sheegtay in 3,077 qof ay dhinteen amaba la la'yahay, taasoo ku dhow 2,000 tirada sannadkii 2020-kii. Waxaan arkaynaa tirada dhimashada oo aad u sii kordhaysa, ayay tidhi Shaabiya Maanto oo ah madaxa UNHCR oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Geneva. Waa wax laga naxo, ayaa ay raacisay hadalkeeda. Ilaa hadda sannadkan 2022-ka, 513 qof ayaa la soo wariyey inay dhinteen amaba la la'yahay, iyadoo intooda badanna ay ku dhinteen marinka bartamaha Mediterranean-ka sida ay xogtani muujisay. Dadka dhintay iyo kuwa la la'yahay ayaa ka kala yimid dalal badan oo ku yaalla waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya saxaraha sida Tunuusiya, Mali, Morocco, Eritrea, Masar, Iran, Siriya iyo Afghanistan. Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed Xudayfi, CBA TV, Hargeysa.